محمد أحمد حسين بلبل وإن كبدن قوة يتمسنا كميدة ها شقالها دلدن صوصو ومان توربهين تالها اللي وحو عباشو بلعن كموتي عدالة روة المامين لغولا كعي كاسو كيد يهو غانك سر يدل داسي إسلامر كاسينا وشيغي إن ودرامها كلادوين الدولة دعوت كفورتي بل سيسان سوروبين إنو عدالة هلو وحانو مدحوينا سومال لان موسى بيحي عمدوغو باقين وحكا قفتو عباشو ديسا waxaan ahaa shaqaale ka tirsan dalada Soosof ee muddo 12 sano ah ee intii dacwada socotay wixii ka horeeyay 12 sano ayaan ka ahaayeen shaqaale ee intaas oo shaqeynay waxaan galay fasax caafimaad baan galay ee waxaan galay fasax bishi 10aad 2008 ee fasax caafimaad galay waa 3 bilood ah anoo guriga joogaa ismuu ciiso diray fasaxii warqada xafiiska la dhigay si fasax uu jiray markii fasaxii dhamaaday ee si shaqada ku noqo waxaan arkay nin kale oo shaqada haya markaan arkay ninkii kale shaqada haya waxaan gudoomay telefoon kale hadlay waxa uu gudoomay waxa dhacay shaqadan baqad al asir oo jisba ka dhigay ee bisha koobaad January 2000 ma sugba lagu waa sugay adoo sidii bay ku socotay sheekadii waxa bay socon waayeen dacwad baan galay markii wad ballay ku ofay gudoomiyi ay dacwad galay markaa waxa laga dacwaday wasaaradda shaqada iyo arimaha bulshada gudiga dacwadaha bishii 3aad 2019 dacwada bilaabay dacwada markaa bilaabay gudigi waxay wadaanba mar ilaa fayl ba kaalmay mid kala soo samee aakhirkii in agaasimaa kaba meesho cirro leeyda ee waxaan ku hayaa heshiis oranaya ee todobaad bilow shaqada ka baqnayd lacagtii laga daa gudoomiyaha ay leeyahay lacagtii laga daa adigu shaqada ku noqo waan diiday wax ku xaqiiqay ka badan dabeytana siiba la isii meel beeri meel adigu aakhirka bishii 4aad sanadkan magaalo ku jiro ayaa dacwadintaas oo dhacdo soo jeetay ay dacwad bilaabeen oo hadda waxa leeyahay waxii waan siinay waa ka waan siinay maxaa ka soo baxay markaan dokumentigii eegnay aanaga la siiyeen koobi qaaday 7,000 iyo saayid baa lagu baxay dollar oo xaqiiqiya oo 2,000 sano dhowa oo cadeyna oo cad gudigii intay wixii go'aan soo saaray waxa lahayd adiga ayaa laga xukumay weliba lacag baa lagugu leeyahay mushaar qaatay 8 bilood caalamka meel ka dhacdo qof shaqaale mushaar aad qaatay waa hore waa mushaar buu ku leeyahay qaato oo aadan shaqeynin oo balaag iska joogtay oo ku dirilay saasay ka dhigay go'aanka saas ku qoran halkan aan ku hayaa cadeyn waxay soo qoray soo walaaqay markii gudigii waa qulqulaaqeen waa go'aan cadaalada ka fog buuha dalka ubika waxa yimi alxamdulillah rabbil caalamiin baarlamaan fiican baa yimi isagaan ula tagayaa go'aanka waxa soo baxay soo saaray may 9-keedii waxa soo saaray may 9-keedii markay go'aanka soo saareen noomay diibin noomay soo dirin aniga loo keyay noomay soo dirin sida sharcigu yahay qodobka 400 boqol iyo koowaad boqol labaad boqol saddexaad boqol afraad boqol shanaad ilaa boqol intaa oran iyo qofka guriisa lagu geeya ama balawirka xafiiska lagu geeya go'aanka midna may samayn midnaba may samayn qodobad halkaa ku haya qodobada sharciga ah telefoon baan kula hadlay lawyer ayaa xasa waxay galagu waabiyey lawyer baan la hadlo iman waaye lawyer baan ula hadlo iman waaye sharcina maaha sharciba maaha meel la sharcisa meel kama taalo lawyer baa telefoon lagala hadlay ubadan baa telefoon lagala wuxuu lagu baabin karaa waxaan la iga xukumay ay jiraan waxa lay doonan laayeen waxa laga cararaya abila qaato xaggana waa laga canaadaya sharcigu laakiin ma dhimanayo wabilaha tawfiiq madaxweynuhu saalaha u dhageysto Xamse Muuse Cabdi Xamse Talha wararka telefishinka madaxa banaan ee Star Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland